ayaabaha aan runtii aan xasuusto waxaa ka mid ah allah oris allah una xasiisay maxamed xaaji baanigaar ayaa maalinka taliska ciidanka militariga agtiisa ayaa dooxu wuxuu soo saaray boqolaal qof oo miida. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ahaa dadka waa la baadhin jiray, baabuurta waa laga qaadi jiray, guryaha waa laga qaadi jiray, lacagta waa intoo dhexdaa laga qaadi jiray, waa la iibsan jiray dumarkii iyo naagaha waxaa la doonay, marka ragga dhexdaa sidii la doonan la yeeli jiray. Degdega ku dhacay maalmaha markii waddanka lasoo galay ee islam soo gashay, waxaan arkay dad iyagoo dharkoodii xidhan oo qof wali wuxuu gacanta ku hayay, hadduu ulhayay, hadduu saacadii xidhan yihiin oo saacadii weli shaqaynaya, oo la haleeli waayey in laga furto si aanu usii noolaanin. Marka adeer de ninka lasoo mudaharaadaya maanta taasuu doonaya soomaa inta Misr in action Somaliland, aniga dhowr inuu aanu adeerrin iyo qaar aanu adeernahay, sidii subax xun loo waayey weli lama hayo. Meel alla meel ku aasiyey, meel ku dhinteen iyo meel la geeyey wuxuu maanu qaatun dadkaa dee aan arkay muxuu ahaaye iyagoo saacadihii loo dharkii leh qof walba dharkiisu ku dhex jiro oo hablihii ku dhex jiraan oo muxuu ahaaye timahan iyo waxaan ma madhaan, gabadhiina timaheedii baa muuqda, ninkana timihi gaabnaa baa muuqda, wixiiga jirka uu dhammaaday iyo dharkii ay xidhnaayeen baad ku kala garanaysa. Anu maalintaa waxaan idhi madaxweyne maxamed xaaji ibraahin cigaal, waxaan waa wax la yaab leh, aynu samayno dhul underground ah oo aynu ka dhisno bakhaaro waaweyn, dabeen dadka waxuun dee qofba siisibu yaallaay intaynu lafaa dib isugu taxno iyagoo skeletona aynu dabeenna safsaf u taagno oo dabeenna aynu fooxa u shidno, culamo qur-aanka u akhrinayna aynu ku xarayna meesha, dabeenna aynu ka dhigno museum dadku daawado, kuwa dabadeen dhalan doona ee dhowaan dhalan doona ee ama kaba fogaa wixii dhacayba ama ay ku yani ilowshii ku badan yahay inaynu tusno la arko oo ay arkaan wax tolkood ku dhacay caalamka inala ku noqdana ha arkeen waxa laynoo geystay, isagoo nin weyn baha waxyaaba badan ka fikirayo Soomaaliland dhexdeeda, wuxuu yidhi maya aynu hab kale u samayno. Maanta waxaan qabaa markaad imika aan khilmadaan oo kale maqablo waxa filaanlaha inagoo dadkii oo safsaf ku jira aabayaashood iyo awoyaashood oo dariiskoodii xidhan iyo tusbaxyadii qoorta ugu jiraan in la tusaabaa filaan lahayd oo beriga aynan aasine aynu u samayn. Way jiraa imika, waan ku arkay China, waan ku arkay Australia, waan ku arkay meelo badan dunida, waan ku arkay waqtiyadii naasiga ee la isdilayay ee dadka muxuu ah iyagu, laakiin dadkii madaxyadii iyo lafihii iyo marba qaar ayay bakhaar ku xareeyeen oo waa lagu tusayaa iyagoo shelvis saaran oo muxuu ah inagu de haddaan islaamnimadu noo diidin. Iminkana waxaan leeyahay war dadkan mala de haddaan caqli badan lahayn hal tijaaribta fiicane aan soo qodno aan u dhisno muxuu ahaye meelo ay ku daawadaan sida dadkoodii loo galay.